doorasho dadban. Waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay in ay ku sii soconayso waddadii ay ku soo bilaabatay ah in la qabto doorasho dadban. Waxa si xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkan lagu soo dooranaya si dadban, hase yeeshee waxa ay iyagana sii dooran doonaan guddoon dadban iyo sidoo kale madaxweyne dadban. Waxaase sooyaalka Soomaalida taariikh cusub u gelisa galmudug, kaasi oo xilli habeen ah qabtay doorashada kursi ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kursiga ayaa ahaa Hoob Eber Lixdan, kaasi oo doorashadiisana ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaali Cali Shire ayaa lagu doortay Gaalkacyo, waxaana ay ka guuleysatay xildhibaan hore oo kursigaasi ku fadhiisay Ubax Tahliil Warsame. Kadib doorasho adag oo wareegga labaad laysla aaday, kursiga qaali ay ku guuleysatay ee ah Hoob Eber Lixdan ayaa golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa 8 sano ee lasoo dhaafay ku fadhiisay Ubax Tahliil Warsame. 4 musharax ayaa ku tartamayay, kuwaasi oo dhammaantood ahaa haween, iyadoona ugu dambeyn Qaali Cali Shire iyo Ubax Tahliil Warsame isku soo hareen. Ugu dambeynna Qaali Cali Shire ee ku soo baxday kursigaasi gudoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyn sharaxay dhammaan kuraastii lagu doortay Gaalkacyo iyo natiijooyinkii kala duwanaa ee ka soo kala baxay. Guddiga doorashada Galmudug maanta wuxuu qabtay 5 kursi. Kursigii ugu horreeyay wuxuu ahaa Hoob Eber 13. Waxaa isu diiwaangeliyay Aadan Cismaan Xuseen iyo Maymin Xuseen Maxamed. Waxaa guuleystay Aadan Cismaan Xuseen oo helay 82 cod. Kursiga labaad ee maanta uu qabtay guddiga doorashada Galmudug wuxuu ahaa kursiga Hoob 1 Eber 1. Waxaa isu diiwaangeliyay Xirsi Aadan Rooble iyo Caaisha Xirsi Maxamed. Koorumku wuxuu ahaa 88. Waxaa guuleystay Xirsi Aadan Rooble oo helay 88 cod. Kursiga saddexaad ee guddiga doorashada Galmudug ee maanta qabtay waa kursiga nambarkiisu yahay Hoob Eber Eber 1. Waxaa isu diiwaangeliyay Jawaahir Maxamed Axmed iyo Farxiye Xasan Maxamed. Koorumku wuxuu ahaa 101. Waxaa guuleystay Jawaahir Maxamed Axmed oo heshay 101 cod. Kursiga afaraad ee maanta uu qabtay guddiga doorashada Galmudug waa kursiga Hoob Eber 17. Waxaa isu diiwaangeliyay Qaladla Cali Cawaale iyo Axmed Cismaan Aadan. Koorumku wuxuu ahaa 79. Waxaa guuleystay Qaladla Cali Cawaale oo heshay 79 cod. Kursiga shanaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay waa kursiga Hoob Eber 6. Waxaa isu diiwaangeliyay murashixiin ah 5 ka kooban oo kala ah Ubax Tahliil Warsame, Hodan Cabdulaahi Shire, Qaali Cali Shire, Ayaan Xuseen Xasan iyo Nafisa Qaasim Bulxan. Kursigan wareegkii koowaad wuxuu ku soo dhammaaday Ubax Tahliil oo heshay 44, Hodan Cabdulaahi Shire oo heshay 17, Qaali Cali Shire oo heshay 32, Ayaan Xuseen Xasan oo heshay 8, Nafisa Qaasim Bulxan oo waxba helin. Koorumka wuxuu 101. Waxaa loo gudbay wareegii labaad. Waxaa isku soo baxay Ubax Tahliil Warsame iyo Qaali Cali Shire. Wareegii labaad wuxuu ku soo dhammaaday Qaali Cali Shire oo heshay 61 iyo Ubax Tahliil Warsame oo heshay 40. Sidaa daraaddeed, kursiga Hoob Eber 6 waxaa ku guuleystay Qaali Cali Shire oo heshay 61 cod. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.